wixii la sheegi kara waa la sheegay, hadalla waa intii hore loo yiri. Aniga keliya waxaan rabaa inaan kelmaddayda ku soo koobo mahadnaq hawada meesha aan joogno iyo 20 bilood ama sanad iyo 8 bilood meesha aan joognay September 17, 2020 iyo caawa farqiga u dhexeeya. Waa garan kartaan caawada. Horteyda waxaa fadhiya madaxdii qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, marka labaadna u duceynaynaa inuu Ilaahay xilkan adag u fududeeyo. 4 sano ee u bilaabatay inuu Ilaahay uu nabad ugu dhameeyo loona duceeyo. Dib uguma noqonayo wixii hore u dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadiska leh oo duruuf kastoo adag na soo dhaafiyey. Haddaan alla u mahad celinna dhammaanteen, meesha aan maanta gaarnay iyo meesha aan u socono ma gaari doono. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala mahadsanid dhibka aad naga saartay, duruufaha adag ee dalka ay soo martay. Maanta dalka waa degan yahay, siyaasadda dalka way degan tahay, xaaladda dalka way degan tahay, amnigii wuu soo noqday, dhaqaalihii hadda bilow hay-adihii caalamka dib u soo celin ayay ku sameeyeen, bajadadii ay ku saboorgareen jireen dowladda, shacabkii ganacsigii dib ayuu u soo noqday. Alxamdulilah, intaasna waxaa u sabab ah siyaasadda maanta degan ee aan haysanno. Insha allah madaxweyne xasanna waxaan ilaahay uga baryayaa 4 sano inuu si nabadan ugu gaarsiiyo. Waxaan ka sugaynaa waa doorasho qof iyo cod ah, hadduu alla subxaana wa tacaala idno, oo aanan dib loogu noqon dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban. Inuu ilaahay mar kale dibna noogu soo celin arintaas ayaan ilaahay isagana ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Hadalku kuma dheeraanayo, waqtiga waa waqti dambe, maalin shaqo oo adag ayaa lasoo maray. Dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo arrintan doorashada u gurmaday, u soo duceeyey, masaajidyo badan looga soo duceeyey, kacbada looga soo duceeyey, dhammaan waxaan leeyahay xilligii rabadanka oo aad u soo duceyseen dalkan. Maanta waa haysanaa insha allah. Waxaan waddamada carabta hadda kasoo bartay in qofka madaxda ah loo duceeyo, shacabka Soomaaliyeedna dhaqan ma lihin ducada. Markaan fiiriyey sababtoo ah waxay moodaan in madaxda aysan iyo shacabka aysan xiriir ka lahayn, aysan wax wada lahayn. Waxaan ogaataan waxaad ka soo qaadaan dukaan haddaad $100 ama $1,000 ku dirsatid dukaankaa ninka gadayo 24 saacadood aad u duceynaysaa inuusan khasaarin, soo maaha. Marka madaxda dalka hawsheenniyay wadaan, maahan wax kale ma wadaan, howl kale ma wadaan. Hantideennii, amnigeennii, siyaasaddeennii gacanta ku hayaan. Sidaa darteed haddaana loo duceen iyagana waa rafaadayaan, annagana waa khasaaraynaa. Marka annagoo teenna tixgelinayno, aan u duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo si aan annagana u badbaadno, iyagana ay noo badbaadiyaan, allana uu gacan ku siiyo. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.